سلامة مسلم كايهات وحا سلامي بيلها وانا كلا يمدين تولوينكا وحالفدا ما انت صدقني تولد مريري دغبدا بلعد انغو مريري waxa maanta falxada meeshan isku nimid hadalkii shalmaantana lagu soo sheegay tuul degmada balcad in ma aragta beenino nabadoonkaana gudoomiyaha beesha inuu joogo ayaa falxada maanta meesha isku nimid assalaamu alaykum waraxmatullaahi ta'ala wa barakaatuh waxaan hadlay gudoomiyaheena tuulada muku dheer cali barsan juhuud inkastoo aad waxba noo reebin laakiin waxaan xanuun ka nahay ka cudur sheeganayna hurdadan oo gudoomiyaha arimaha bulshada maalinta balcad imaaday iyo maanta la taagan yahay oo noo diidan yahay waayo tookadana laba safar hore mid bay ahayd sanba Facebook iyo idaacada aga hadalnay hadda waa marka labaad inuu waxay gaarsan tahay heer gudoomiyihii beesha oo ximno badan leh tuulooyin badan hoos yimaadaan inuu balcad guri dhaxdiisa xilka aga qaado haddii dhici karto dadka magacaabinayana anaga Axmed Xuseen oo balcad geeyay maalintii arimaha bulshada loo magacaabayay hortiis maamulka ka jiray maalintii warshada geeyay warkiisa wuxuu ku jiray maamulka degmada balcad wax badan ka bedela marka wuxuu ka bedelay dadka oo dhan inuu ka bedela ka sugeen laakiin inuu anaga nagu soo noqnoqdo wax ka sugeen ma mid ugu horeyso mid labaad nabadoonkan sida gudoomiyaha u sheegay waaye anaga waxaan rabnaa nabada qabnaa dood ma qabno dacwo ma qabno ninka dood qaba asaa imaa doono qofkii meel xanuun soo kheel doono anaga nabadoonkan waa sabuul sida gudoomiyaha u sheegay kusimihiisan waxa waaye nin la yiraahdo farcade beesha hadii la yiraahdo hadane waxa ku soo hiray nin la yiraahdo cali cumaro maxamuud kusimihiisan waa ciise gaab sida hadda idin la sheegay marka intaas nin wax ka bedelayo qofkii meel xanuun asaa soo kheel doono assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh nabadoonkan waa nabadoonka jiiri isku duubnima dadka yago kulli kada baxna dadka yago sharafta idiya deeqiya wala ku dururata maanta waxaan joognahay tuulada mareerey waxaanu u nimid fal oo dhacay maalin saddexaad degmada balcad oo suuq madow falkaas suuq madowga oo dhacay maalinta saddexaad oo ku dhacay degmada inaan ka hadalno ayaan u soo nimid tuulada mareerey xafladan maanta waxaa dhigay tuulada mareerey waxaanu iskugu yimideen beesha mukudheere ama beesha kaboolo shirka laba geesood waaye laba geesood waxaa wax laga sheegay gudoomiyaha beesha mukudheere waxaa wax laga sheegay nabadoonkii beesha kaboolo waxaan rabnaa markii inaan ka hadalno barnaamijkaas oo khudbasireedka ahaay oo suuq madowga ahaay oo lagu sameeyay degmada balcad inaan ka hadalnaa rabnaa anunka markii la yiraahdo oon ka soo qaado beesha kaboolo waxaa ununka nabadoonno nin la yiraahdo Cabdulaahi Abuukur Umar Nuur aadina wadanka nabadoonka beesha kaboolo waa ninkan Cabdulaahi Abuukur Umar Nuur la yiraahdo waa beesha kaboolo nabadoonkeedii waay waxa ku magac dheer yahay sabuul waxaa nabadoon ku xigeen u nin la yiraahdo Abdiraxmaan Farcade waxaa dhacday in la yiraahdo nabadoonkii beesha kaboolo waa tuurni war nabadoon tuuristiisa iyo dhisidiisa waxay leedahay jadwal ay leedahay
duwalki laheyd in loo soo maraa la rabaay ma dhicin waxaana odayaalkuma maahi jireen cayaarta haddii wax ku jirin horta cawmadow maxaa loo tumi war kaboolo waatan arkaysiin kaboolo waatan arkaysiin amba beesha Mukudheere haddii la yidhaha waatan arkaysiin oo dadkaan inta jooga waay fiirsada waxaan rabnaa intay ka kooban tahay beesha intay ka kooban tahay qabiilka kaboolas intay tuula degan yahay lamada qofoodoo hadda maanta oo wax laga sheegay intay xukumaan yaa doorti markii beesha Mukudheere la yidhaha Cali Cumaro waay gadoomiyaheeda beesha waa xanuunsan yahay caafimaad ala siiyo waxaa maanta noo joogo usana gadoomiye ku-xigeenkii oo beesha Mukudheere noo joogo Ciise Awees Arwaax gadoomiye ku-xigeenka beesha Mukudheere usugana waa kan waxaa la yidhaha Ciise Awees Arwaax la yidhaha usaa maanta joogo gadoomiyihii beesha waa xanuunsan yahay intay ka kooban tahay beesha Mukudheere imsaa tuulay ka kooban tahay laysku haastaay waxay ka kooban tahay ka soo bilaabahay Buul Sheekh waxaa ku xigta Xanlaay waxaa ku xigta Garweyne waxaa ku xigta Buul Banaan waxaa ku xiga Mukudheere waxaa ku xiga Buul Saciid waxaa ku xiga Khalaale waxaa ku xiga Buul Barwaaqo waxaa ku xiga Wargaabo waxaa ugu dambeeyay Mareerey meeqa tuulo waa intii tiri 10 tuulo waay tomankaas tuulo nin hadaa maanta inay doorati meel geysati oo gudoomiye beel u haddii 4 qofood oo mooryaan in guri isku soo xirto oo tiraaho ninkaas waa tuurni wax dhacay ma yahay talow kaboolo waatan waxaa la rabaa wixii la suubahay majmacaan oo kale in la suubayo la rabaa majmacaan oo kale in guri dhaxiis la isku soo xiro oo liiraa gadoomiyihii beeshaan tuurni nabadoonkii aan tuurni wax suurta galay ma yahay waxaa la rabaa haddii wax la suubahay saan oo kale in loo suubiyo caalamka waxaan u sheegaynaa ogeysiinaynaa nimankaas khudbasiraadka wax ku suubiyeen in warkooda waxba ka jirin ununka waxaana la yiraahdaa beesha Mukudheere waxaana la yiraahdaa beesha kaboolo sidii sheegay Cabdulaahi Abuukar Cumar Nuur oo ku magac dheer Sawula madax ka haddana usugiyaa joogo waa ka agteeda joogo intaasoo tuula ka timid oo tuula walba dadka socdo maanta banaanka geysta usugiyaa banaanka u joogay waxaan rabnaa ninka walaalkayna oo la yiraahdo Axmed Deey Sheekh Xuseen walaalkayna waaye nin wiilkayna waaye waxaan ka filihaynin haddii beeshanahay awna yeeli ma rabno waxaan rabnaa wixii dhacay waa dhacay inuu naqanina rabnaa waa nin walaalkayna waa nin wiilkayna waxaan ka xugnahay boqolkiiba boqol inuu joogsado khudbasireed meel khudbasireed loo haayo guri dhaxdiisa inuu ka joogsado oo ka khudbeeyo oo yiraahdo nabadoonkii hebel waa tuurni hebelaa nabadoon gadoomiye hebel waa tuurni hebelaa gudoomiye inuu yiraahan ka xunnahay waa wiilkayni waa walaalkayni waana yeeli waxaan rabnaa mar dambe taas oo kale inuu naqanin waxaan arkaynaa taas kabool dhaxdeeda ha isdisho waa kabool dhaxdeeda waxaa su'aal marka ninka oo naaga dhigi nabadoon waayo oo leeyahay Axmed Deey kaboolo ma yahay la isku haastaa horta kaboolo ma yahay taas horta muhiim kaboolo ma yahay ninka la isku haastaa waa niman kaboolo ahayn ninka kaboolo inuu nabadoon u noqdo oo Axmed Deey noo caleema saari waa niman kaboolo ba ahayn kaboolo diibaanay ku jirtay unku walaxaan dilnay waana nala dilay hadii wax dilna diyaana laga qaatay hadina la dilna diyaan qaadanay kaboolo balcad joogta diibaanay ku jirtay kaboolo balcad joogto dhan oo kaboolo balcad diibaanay ku jirtay ninka Axmed Deey meel noo keeni diibaanka kaboolo ma ku jiray diidal dhiibaayo kaboolo dhiibaysi wax ma ka dhiibi kaboolo diidi oo kaboolo dhiibaysi ninka wadaad la leeyahay oo Axmed Deey Sheekh Xuseen na yiri ninkaana kaboolo waxa ka nabadoon diibaanka kaboolo ma ku jiray ma ka qaadi jirteen qaaraan متخانين انت لسو جوجيا واكا وداد ما دي كرتين waxaan rabnaa wadaad qaar badan ala asiyo degmadaas balcada jooga walaalkeen waa naftirkiisa unuga ma ku haysano laakiin kaboolo faragelinteeda iyo waxeeda waxaan rabnaa inuu usana ka dhaxbaxo wixii la sheegayo wax ka jira ma aha waxa dilagaaga dawimaad ninka ilaahay kaaga dawimaad meesha aaga heray waxaan rabnaa marka dad badan oo walaalhay iga sugaayo waxaan ku soo dhaweeyaa نبضون أبوكر إبراهيم فارح وكم قاعدين أبوكر إيدو تفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Somalidu, Somalidu, Somalidu,
Somalidu kadeen aragtay ka baxday kuftay kacday jabtay oo kabatay qabiil baa kala geeyay inka saarila waa kan nabadgeliyo waa kan isu keenay waa kan qabiil baa kala geeyay inka saarila waa kan nabadgeliyo waa kan isu keenay waa kan laabiyaalay horta salaanta hore waxaan sii ahaa odayaasha dhalinyarada indagaradka ciidanka qalabka sida dhammaan maxay dhahaan ilaha haweenka waa salaamantiin salaanka bacdi waxa waaye hadal hortay uu dhammaadayba macnaha waxa waaye naash leewahay naash waxaan ku naasha beriga meesha aan joogno waxaan u joognaa haddii waniini gudka biyo oo galo waa ka soo baxaa bannaanka umaha ninkii oo magaan oo gudka biyaha uu shoo tago waa khaniina marka waxaan joognaa godkayni ayaa biyo lagu shubay sida la sheegaayo in macnaha khudbasareed dhisma khudbasareed oo tirada lamaad ay marayso oo adduun weynahan aan u dacwoonay haddana aan u sheegayna madaxda degmada ilaa madaxda gobolka aan u sheegayno haddaan nahay beeshi Mukudheere waxaan u sheegaynaa madaxda degmada madaxda beesha inayna fiiriyaan waxa beeshana khasaayna arkaan ama ahaada Axmed Deega ama cid kale ahaato waxaan rabnaa inay nabadgelina siiyaan mid kale waxaan leeyahay nabadoonka la sheegayo waa xukumaa nabadoonka wuxuu xukumaa buulooyinka inta horna xukumaa dhisatay beesha waaye buula shiikha ku soo bilaabaha buula barwaaqo buula rakhay buula banaan buula saciid buula Mukudheerteeda waxa waaye meel waaye meel waxay ka tahay tuuli ka tahay ilaa wargaab ilaa khalaale ilaa maxaayahan fadada mahadalehi macnaha carlaabe ilaa mareerey ilaa dayma dheer xukuma saasoo kale waa macnaha gadoomiyahana marka waxaan rabnaa haddaan wax dhisayno anaga dhisayna hooy baan leenahay oo isku tagno oo wax ku dhisano maana maaha yani geed hoostiisa ama maxay dhahaan min dhaxiisa oo lagu khudbasareeyaa maaha hooy baan leenahay waa isku tagaynaa waa is arkaa haye cali aadan waa xumaaday ama waa duqoobdi horgabaad xagga fadhiiso booskaada Yuusuf Sheekh la keenay waa xumaad xagga fadhiiso booskaadii waxa la keenay maxay dhahaan saas waay sida la sheegayo waaye ninka gudoomiyaha ururada bulshada aan dacwo ka nahay waaba ka dacwoohinaaba macnaha ku tirdhe markii lamaad oo orxadal uu sameeyahay waay cadaaladka sugayni cadaalad waa ka waynay marka waxaan u sheegaynaa adduun weynaha u sheegaynaa koow waxaan u sheegaynaa diriska u sheegaynaa diriska yaa waayo bari mataa Cabdulla u sheegaynaa mataa Cabdulla inay arkaan ninkaas lama waxaan u sheegaynaa hilib daarad noole inay arkaan saddex waxaan u sheegaynaa Daawud Namasam inay arkaan afar waxaan u sheegaynaa inuu moobleen naga u arko daradaas oo nagu sameeyo waxaan qaadi karnaa maantaas waa faantimaano midda kale waxaan u sheegaynaa beesha uu ka dhashay asugu ka dhashay waa u sheegaynaa anaga istaano isku beel manihi wax naga ma dhaxeeyo wax noo marisi karo wax noo mudumi karo waxaan rabnaa inuu beesha ka dhashay anaga ajito waa istiqayn bas uu ka dhashay waa yaqaanin u ka yaqaanin anaga maxaan anaga istaano saas awgeed waxa waaye kulanka bariisaas ku soobsanaay ismahaas beenta inay xabba ka jirin oo na soco karin oo lugna lahayn oo goomana lahayn oo motorna lahayn wax socda lahayn oo arxalad tahay waxa waaye waxaan arkaynaa in arxalad tahay maahane dhisma oo jirta ma jirtaba laa arxalada waay arxaladana dhibaaka ma haya beesha inay isku dhacdaa imaayaysa
beeshan ninkan waa diiday ninkan waa yeelay nin khasbaay mar ila khar leh waa faantimaano qaas ahaan maamulka degmada mas'uuliyadda degmada ka ah inuu il naxariis nagu fiiriyo dhibka oo Simbirina la geysaayo oo naga arko meesha aga bax haddaad mudane tahay meel agaasinkeed amaad magac wasiir mudane u sidiyo haddaad mudane tahay maamula xafiis amaad mudane tahay madaxweyne qaran xilku isku mide maamusku gudo haddii kala mirseed dawac macal bartiyo sida muhani weer balab soo durduri sheegayna annaga waxaan ka koobanahay intaas tuulo oo beesha Mukudheera ah ka soo bilaabata Buula Sheekh ku xigta Buula Garweyne ku xigta Buula Xanlaay ku xigta Buula Doonka ku xigta Buula Saciid Mukudheere Buula Barwaaqo ilaahayow la Mukudheere inta tuulo ayaa uu nabadoon u yahay Sawul taasoo ah nabadoonkaayni in la fargeliyo afar ruux meel tagtay fargeliso taas ma qaadayno mana qaadayno haddana gidoomiyi beesha Cali Cumarow oo intaas xukumayay afar ruux haddana inay meel tagto ku shuureysay inay gidoomiyi beesha riddo intaas tuulo fiirsaysay anaga aan wax ka ogeyn taasna ma qaadayno mana qaadayno wixii ka dambeeya waxaan arki karnaa fargelin oo beesha Kaboola haddana qaas aan beesha Mukudheera la fargeliyaayo oo doon lagu sameeyayo haddana anaga waxaan noo joogo gidoomiyi beesha Cali Cumarow ku xigeenkiisana ah Ciise Gaab nabadoonkaynina waa Sawul ninka ku xigan waa Faracade ninka wax ka bedelkana ha ka bedel waa ka doonaya assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh aniga maanta aan ka hadlaayo tuulada Mareerey aan u hadlayo beesha Kaboolo waxa jiro ariko ah Kaboolo oo qabiil la yaqaan nahay inuu muddo badan arqaladeen xoog badan lagu sameeyo oo dulqaashan aan u lahayn maanta aniga oo mataqaanay farxad wajigay ka muuqato ayaamahan mataqaanay amal iga badnaa oo meelaangi Allah maanta aan faraxsanahay bismillaahir rahmaanir rahiim waxa mataqaanay salaama gudoomiyaha degmada ما شاء الله وحن سلام على مامل Hirshabeello salaantaas iga gadooma midda kale waxa idin sheega anagoo ka cawanayno waxaan odayaasha ay sheegayaan beesha Kabool ay tahay intaas oo tuulo maanta odayaasha ay horteega ka sheegeen waxaan cawasho ka nahay beeshayna ina fargelintana laga qaado nolol nabad geliyo walaal ma doonan walaal ma dulmino midda kale waxa idin sheega qolada oo ka dhashay Ciise Allah afar oday Axmed Bara Allah aniga waa ka dhashay Ciise waa ka dhashay abtiya yihiin waxa jirto abtiyaalo ninkaas fargelin nagu hayo waa in aniga qabatiin aniga cusana salaam مدحين بنالي مانتا